أحمر واكو دعيني دنت هذا قار أحمر واكو دعيني دنت هذا قار ومالا لقى دوري يدو أندود لحين مالا لقى دوري يدو أندود لحين xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimeeyey isla markaana isugu jirta casho sharaf iyo shaacinta musharax xildhibaan axmed yaasiin saalax oo u taagan ka mid noqoshada golaha shacabka ee dowladda federaalka soomaaliya 2022-2023 ayaa waxaa ka qayb galay ismada dhaqanka ee puntland siyaasiyiin ganacsato aqoonyahan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada boosaaso musharax xildhibaan axmed yaasiin saalax oo horey u soo noqday wasiir ku-xigeenkii maaliyadda ee puntland ayaa ugu horeyn xalfadda ku soo bandhigay waxqabadkiisa ku aadan haddii xilkaasi loo doorto hadduu eebbe igu guuleeyo waxaan si wanaagsan wax uga qaban doonaa uqareemidda bulshada aan matalo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqda asaasiga ah ee dastuuriga ah iyo saamigooda horumarineed waxaan ku haminayaa inaan idin ku matalo oo aan ka shaqeeyo danta ummadda Soomaaliyeed si gaar ah bulshada reer Puntland ee aan matalo waxaan ka shaqeyn doonaa xoojinta xiriirka dawladda Puntland iyo dawladda federaalka ah ee Soomaaliya dhamaystirka dastuurka iyo shuruucda federaalka ee qabyada ah si dalku uga gudbo hannaan dawladeed oo xasiloon horumarna u tiigsado waxaa waajib igu ah ilaalinta karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii xalfadda oo ay ka mid ahaayeen ismada dhaqanka siyaasiyiinta iyo martidii kale ayaa dhankooda hadallo soo dhaweyn dardaaran iyo duco ah u jeediyey musharax axmed iyadoo uu soo xiray ugaas xasan ugaas yaasiin waxaan ilaahay ka baryaynaa in wixii khayr badan ilaahay noo soo saaro oo wax khayr badan ilaahay na siiyo waxaad ka garanaysaa maanta intaad mugaday oo halka isugu timi inuu yahay runtii qof mug leh oo lagu aamini karo ummadda soomaaliyeed in mata looga dhigo ama makaamka ummadda soomaaliyeed laga maamulayo in la geeyo qofkan oo kale waxaan isleeyahay waa mulaya axmed yaasiin waxaan filayaa waa naqaanaa isaguna wuu isyaqaanaa isaga ruuxiisa kalsooni baa ka muuqataa kalsoonida ka muuqata waxay tahay meeshii arrintu jidiil yuu weydiistay waxa horta taasi waxay caddaynaysaa inuu dooran yahay xildhibaanku waana dooranay waana soo dhaweeyey runtiina gobolka bari iyo cuqaasha iyo caawe boosaaso way hadashay codkoodii iyo farintoodiina waa maqlaysa axmed yaasiin waxaan leeyahay hadday khayr kuu tahay oo ummaddana aad badbaadadeeda iyo waxtarkeeda iyo diinteeda ka shaqaynayso insha allah oo waddanka ugu tahay allah kuu guuleeyo anigu waxaan isleeyahay cidda ay gacanta ugu jirto doorashadu hadday axmed yaasiin doortaan waa nin mateli kara gobol iyo isteed iyo dowlad federaalka ah intaba anfici karaa waxaan leenahay qofkii wax qabanaya oo aan soo tijaabinay oo buininka odayana kala midiya axmed waxaan u sheegaynaa axmed xafladdiisa markaa dhinacaa fiiriso oo xagga fiiriso qabaa'ilkii ama reer puntland dhinacyadiisii taagan yihiin axmedna si gaar a ayaa ugu ducaynaynaa waxaan leh axmedow in shaa allah ilaahay wishaada ha kuu fudooyo in shaa allah ilaahay waxaan ka baryaynaa kii noogu khayr badan oo noogu daacsan inuu ilaahay noogu dhigo waxaan ka baryaynaa qadar cabdulqaadir xuseen warbaahinta s b c boosaaso anigusa waxaan isticmaalaa samtel isagu ma uu isticmaalo samtel anigu in badan baan samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma samayn karayo warmaa ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaashi bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah caadi maaho maxaad mar hore iigu sheegi weyday fikir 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 BC. shirkadda telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa
in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Baysi waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Baysi, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Baysi, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Baysi, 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 Baysi. Thank you.